السلام عليكم. رجينا إن لا مقليه. السلام عليكم ومضى صوغ الشيء وإن سلام يا إن وحان إذنكو السلام يا سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان ميشا تشوكتين يوقتي إذن تهيبا إن وحان ربا مانتا إنان كهدلو شاكدي دي صوماليا دان نهي حوق وحي نوغهرت إنان هدلنو بان دن مون dan baan moodnay inaan hadalno waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo arrimaha yaamahan oo dhan socday oo xamar ka socday qalalaasaha dawladda lagu hayo cagwareejiska please hadii aad ii jeedaan waa kuu jeednaa ii soo qora oo aad imaqlaysaan insha allah tacaala walaalayaal waxaan rabaa horta bal inaan intaan dawladda maaragtay arrimaha lagu hayo ayaan rabaa maanta inaan taataabto ninkii la xiray oo maaragtay soomaaliyeed oo halkan dowladda cagwareejinayay kooxdiisii xulufadii iswadatay oo rabtay dowladdu inay ka dhaqaaqi la'dahay ilaa maalintii dowladda la aasaasay ilaa maanta waxaan rabaa oo kale in aan shacabka uga digo maxay ahayd toonay in ay lagu guuleysto shacabka maskaxdooda in la xado kusoo noqonaya waa iga raalli iga ahaada xoogaa waxba ay iga yara qaldamay waa mahadsan tihiin marka walaalayaal insha allah tacaala bal haddaa imaqlaysaan ha ii soo qora insha allah waxbaan moodaa sibaan u shakisanahay inaan la imaqlayn dadka ku jira okay marka walaalayaal waxaan horta bilaabayaa shacabka soomaaliyeed weeye muhiimaddu in lala hadlo dad baa waxay ku leeyihiin waad hadashaano waa iska hadashaano waa mahadsantahay qofka ha ii soo qoro farxiye cabdullaahi maxay ahayd dad baa waxay ku leeyihiin dadkiina facebookyada ka qaylinaya oo iska hadlaya oo maxay ahayd toonay waxaani waxba kama qaban kartaan soomaali xal lagama keeni karo faraha kala baxa wax la mida adduunyadan aan joogno walaal baarlamaanada hadda waddankan aniga aan ku noolahay subax ilaahay keeno oo khamiisa kolley anigu sidaan waayadii hore ula socon jiray dood baarlamaan baa jirta dood dadweynaa jirta oo lasoo bandhigo oo tv-yada lasoo saaro wadahadal baa jira discussion baa la sameeyay adduunka oo dhan baa hadal ku dhisan laakiin soomaalidu hadalka waxay u taqaanaan qofku markuu hadlo inuu iska hadlaayo dad baad arkaysaa kugu eedaynaya ku dhahay maxaad facebook uga hadlaysaa soomaali ula hadlaysaa okay programkii baan gudaha u gelayaa waxaan arkayay sida caadadu ahayd ba dowladdu in labada lugood lagu dhegan yahay ninkii maalinta dhaweed la xiray oo ahaa cabdiraxmaan cabdishakuur iyo xulufadiisa oo wada jira oo ugu horeeyo isaga fiqi mahad faarax inta maaragtay dowladda lugaha ku dhegan cumar cabdirashiid uu ku jiro oo uu tababare u yahay dadkaas oo dhan isagaa tababare uu ahaa laacibka waxaan dhihi karnaa kooxda qarandumiska waa laacibka kooxda qarandumiska weeye isagaa tababare u ah marka dad baa waxaa arkaysaa kugu dowladda ku dhaleecaynaya ninkii baa la xiray oo ninku reer hebel buu ahaayo laba tignike iyo saddex tignike inta laysa soo daba dhigtay baa waxa lagu leeyahay reerkii waxaanu ahayn balaayada aheeyo meeshay soo galaan baladu ka dhici jirtay marka haddii ninkaa la xiro dowlad iyo qarannimo iyo soomaalinimo iyo adduun wax jiraayaa male hana la ogaado taasaan marka mid idinka leeyahay waxaan dib ugu noqonayaa oo rabaa shacabka soomaaliyeed oo masaakiinta inaa xasuusiyo horta yaa bilaabay dhibaatadii waddankan ka dhacay yaa bilaabay waxaa bilaabay runta markaan idiin sheego soomaaliya inkastoo aan ogahay inaan eedeymo badan la ii soo jeedin doono laakiin hawl aniga maaragtay aan kala jecelahay maaha waxaa bilaabay oo shacabka soomaaliyeed oo baraare u degan
oo nabad u degan oo magaalada la yiraahdo xamar oo anigu aan ku jiray oo anagoo nabad u degan oo barwaaqo u degan oo dawlad la haysto wixii la rababa ha lagu qabey maxay ahayd toonay oo dadku iskoola dhigtaan oo dadku caafimaad haystaan oo dadku maxay ahayd ciidan la leeyahay oo aan maxay ahayd shishayna soo faragashan karin oo aan dad gobolnahay gobnimadii waxa laga wadaa wax walba hagaagsan waa gobnimo ma aha tii qabiilka ahayd maxay ahayd toonay oo Soomaali reerka faqriga ah oo ugu faqrisan cunugoodu intuu labisto oo subaxii iskool free ah uu aado walaalayaan oo cunugu markuu jirado ama haweenaydu markay dhalayso ee isbitaal free ah haysato Soomaaliye dad waxaan nahay jasaariina runta markaan idin sheego Soomaalida dhibaatooyinka ugu waaweyn oo haysata waxa waa wanaagga way dafirtaan qofka Soomaaliga ah waxa wanaagsan uu ku jasaaraa run baan idin sheegayaa hooyooyinku markay dhalayaan isbitaal gooni ay lahaayeen oo banaadir ahaa martiini waayadii hore ee dadkii qarnigaygii kulli banaadir buu ahaa laakiin martiini baa jiri jirtay dig feer isbitaalka guud oo wuxuu ahaa ummada soomaaliyeed ciidamada isbitaal bay lahaayeen waad ogtahay isbitaalka xoogaa jiri jiray isbitaalkii madiina jiri jiray iskuulaa jiri jiray hay-ado shaqeynayaa jiri annagoo dowlad haysanna oo qaran haysanna ayaa maalin maaragtay maalmaha ilaahay ka mid a waxa ilaahay noo soo diray runta markaan idiin sheego General Aidid wuxuu sameeyay inuu ku dhawaaqay waxa maanta dadka ay ku hanjabayaan dadkan qarindumiska ah waxa ay rabaan inay marlabaad idinku dagaan waa wixii uu General Aidid dadka ku dagay oo uu yiri warkaca maxay ahayd toonay maanta waxaanu baabi'inaynaa waxaanu horta markii hore wuxuu yiri xukuumad baan ridaynaa oo xukuumadaas waxaaba laga yaabaa fikraddaas dad badan oo aan isaga ahayn qabiilkiisa ahayn keliya in markaas ay qabeenba in xukuumadda markaa jirta la rido laakiin walaalayaalow hal marba markii maaragtay wax yar muddo yar ay socotay oo xukuumaddii maaragtay ay meeshii ka baxday buu sheekadii wixii isla markiiba isu bedeshay war waxaan ku ira reerqan sax baana gumaysan jiray waxa weeye arbal reerka aan nadiifino adduunkaba aan ka tirtirno jiritaankooda oo dhanba waa waxa aan rabo maanta inaan ka hadlo intaadan xumaanta ka fakerin waxa ka fakartaa waxa aan soo wada ka fakar iyo sida aan u hadlayo ka fakar anigu waxa weeyaan dad badan baan meeshaan waxaan ogahay qabiilba markii lasoo qaado inay cadaabtiiba ay ka dooranayaan in qabiilkaaba inay jacayl ay u qabaan ay galaan laakiin tusaalaan rabaa inaan idin siiyo meesha ay nimankan maanta ceyrsanaya oo shanta ah oo halka maaragtay qolo ka wada dhashay iyo ninka maaragtay laacibka kubadda qarindumiska u weyno Cumar Cabdirashiida iyo Xidig iyo wixii adigu maxay aheyd hadda anigu aan hilmaansanahay laakiin Soomaaliya waa isla wada naqaanaa waddanku markuu nabad ahaa walaalayaal waxaa jiri jiray oo aan xamar joogo aan yaraa wallaahi been idinma sheegay waxaan xasuustaa ciyaal la yiraahdo ciyaal faacale ciyaal faacale hawshoodu maxay ahayd inay wax qasaan gabar googarad kala baxa suuq wax u istaaga qof xaajiyad saaran baan maqli jiray waxaan maqli jiray neef xaajiyad saaran bay googaradii kala baxeen dowladdu markaa waxay ku ahaayeen qaralaaso laakiin waxay ahayd dowlad jirto xoog laho waa la qaban jiray hadda waxa noo soo baxay kuwan ciyaal kuma dilmaami karo waa odayaal laakiin waxaan leenahay faacalidii qaranka aan leenahay waa faacalidii qaranka waa barabbiya ayaga iyo ciyaal faacaladu waa isku dhaqan sababtu waxay tahay nin dantiisa ka doortay iga raalli ahaada waan yar xanaaqsanahay nin dantiisa shaqsigiisa keliya ka doortay intuu ilmihiisi kaxaystay oo uu geystay dibadda yaa ayuu wuxuu door biday inuu halkaa usoo fariisto filin la yiraahdo inuu soo dhajiyo cub iyo cir cub iyo cir waxba socon mayaan waxba kala bixi mayaan gow male gariir male gish male baan dhihi jirnay markii aan ciyaari jirno ilmaha yar ahayn sheekadiibay waxay keeneen walaalayaal wax dhaqaaqayaa ma jiraan afar xabaanu nahay caruurtayadii jaamacad bay noo dhigataa Cumar Cabdirashiid caruurtiisu waa caruur waaweyn maraykankay u joogtaa jaamacaday u dhigataa mida kan laleeyahay hebel shakuur ingiriiskaasuu ka yimid me kuwa kan farandulaynayo kaloo anigu isceyrsanayo madmadow meelay ka yimaadeen ma aqaane
oo la leeyahay mahad magciisi iyo fiqh iyo la leeyahay anigu qurbeyn ay ka yimaadeen iyo inay dalka joogan ma aqaan laakiin waxa weeye nimankaasi waa faacalidi qaranka loo soo diray weeye dhaqabti akhlaaq xumadi iyo nidaam xumadi ciyaal faacalida baan anigu ku qiyaasay niman xukuumad yaqaanba ma aha oo niman qarannimo yaqaana ma aha oo niman soomaalinimo yaqaana ma aha 30 sano maxaa ummaddan soomaalida aqabsaday asaga shaqadii ma aha lacagta hadda laga soo saarin gurigiisa iyo mid kaloo dibadaha u taala iyo mid kaloo loo ballanqaado imaaraadka u ballanqaaday intaas asaga dan u ah wallaahi in adeerka uu u yeeranayo oo uu rabo inuu qaranka iyo ummadda ku baabiyo inuusan koob shaah ka siinin markuu dagaal geliyo kan dhaawacmaya waa isaga kan lugta ka go'aya waa isaga kan ku dhimanaya waa miskiinka hooyada gablamaysa waa miskiinta ilmaha agoontoobaya waa kuwa nin miskiin oo askariga ama meel iska joogo dhalinyaraha uu dhalay wuxuu leeyahay yaa reer hebelo yaa reer hebelo wax isaga wax meesha ka joogana male inuu wax ka qaado malaha okay halkaa waxaan uga baxayaa marka dadkan faacalida qaranka waxaan bilaabayaa marka taariikhdi baan dib ugu noqonayaa walaal aad idin soo waday markuu ciidid filimkii reer qansax aan baabi'ino reer qansax waa reerkan u dhaarsanayno na gumaysan jiray waa reer kisaasaha oo ummaddii soomaaliyeed oo shacabka ahayd oo magaalada muqdisho deganayd oo guryaha ku lahayd oo hantida ku lahayd oo soomaaliyeed oo dariska ahaa oo waxaan xasuustaa wallaahi iga tahay xamar waan ku dhashay cid intii hareerahayga deganayd qolo cid aan garanayo qolo ay ahayd inaysan jirin oo saaxanaasha u ahaa oo qabiilku ka jirin oo deganadu dhex oolin buu hal mar wuxuu yidhi hayayaa reer hebeley geesaha la fiiriyey nin walba ninkii ugu sokeeyey buu ku dhaqaaqay waxaa ka soo wareegatay 2 sano sanadkana soo wareegan dagaalkii waxaa hore ka bilowday soomaaliya waxaan idin xasuusinayaa cajaladan dib idinku celiyay raadadakan 4 xabbo tignikada alla soo cararaayo taariikhda cajaladan rabaa dib inaan idinku celiyo wixii aa qabiil dhawaaqa qabiil laysugu dhawaaqayo laga soomaaliya ay ka dhaxashay markii maxay aheetoonay dadkii ummaddii uu ku sheegay reer hebel waa dad masaakiin ahayn askar ma ahayn ciidan ma ahayn jabhad ma ahayn waa dadkii shacabka ahaayo muqdisho gudaheeda deganaa bay ahaayeen dadkii way carareen wixii ilaahay uu toodi gashana waa ku dhinteen qasaarihii loogeytaa la geystay dhibaatooyin baa soomaali kala raacday waxaan ku iri wixii loogeytaa laysku dhigay dadkii marka uu ku adeeganayay oo ilmo adeertiisahaa oo markaa koonfur xamar ku haray oo koonfur joogay ilaa dadkii koonfureed oo dhan ba isugu yeertay oo wuxuu yidhi waryaa maaragtay inta aan reer qansax ka ahayn oo dhanu kaalee dadakan baa la buufinayaa dadkii le wuu soo wada urursaday markaasu wuxuu yidhi ilaa waa danaysta siyaasi ah kuwa kanna waa la mid wuu dhintay ninkaasi hadda waxaan rabaa inaan ku sii talex tegin laakiin qisadii uunbaan rabaa inaan kor maro waxaan rabaa in mawtida laga xishooda weeye ninkaa ma raba inaan shaqsiyan kusii talex tago laakiin ficilkii baan idiin sheegayaa keliya ujeedadaydu waa intaa isla markii markuu arkay inay reer qansax carareen buu wuxuu yidhi haa meeshii maliga tegay haa waa inaan marka ha u kala helaa ilaa wixiisu qarandumis bay ahaayeen hadduu xukuumadda diidan yahay markiibuu intuu qabsado oo xukuumadda rido ila dhib male xukuumadda waa la ridi karaa maxamed siyaad barre ilaahay jannadi firdowsa geeye inqilaabba wadanka walaalayaal ku qabsaday markuu inqilaabkii wadanka ku qabsaday dadkii ma uu xasuuqin wadankiibuu horey ka waday yaa ragannimo yaahow ragannimo waxaa la rabay marka jeneraalku markuu dowladdi riday oo maxay aheetoonay xukuumaddii meesha taalla ee meesha ka baxday inuu walaalayaal marka hawshi wado oo yiraahdo war soomaaliyeed xukuumaddan markaas aan sharaysanayna waa tagtay kaalay aan tashanne kaalay wadankeena dhisanne kaalay hawshayadii hanoo socote anigu haddaan doono madaxweyne aan noqdo ilaa anaaba dowladdii meesha ka riday yaa ma ay dhicintaa maxaa dhacay maxaa dhacay soomaaliyeed waxba laysuma qarqarinaayo maxaa dhacay xintoo baroodaa dhacday hintay oo barooday baa dhacday aawe nimanku shalay lahaa aawe ilmo adeertay reerkaygiyo ii soo gurmado reerkan kaalay ila cayriyo kuwii dhexdoodiibuu haddana xidid ka tallaalay yaa saasuu u tallaalay markaasuu yidhi intuu fiiriyay yaan ku bilaabaa marka reer qurac baan ku bilaabay alle reer qasax waa tageen ma ogta dagaalkii 4 bilood laha ahaa baa dhacay gam haddana waa ogeydeen
تيد دهرايد بو أمد دي كردقة تقال كاس تنكت نعضي وحي دادك إيشاقن أنا فامل كينو دادك عرران كجوهن رأيق ورعي هرو يقان صحي هرو تقانها مركو رأيق ورعي رابينو مركا كوان كسو جيدي بو وحو يري مركا دادك وحي نوغو دارتين تي هرو ميت كدران بعد عدي أفرا بلو اللهي أمد مهارين قنبو أمد إساقن لغا سوماليا وحبا إسو ما قرينينو بين إسو ما شيغينو waxaan ku iri umadiba wuxuu isaga dhigay gam haye afar biloodlihi waxba kama haray Soomaaliya waad ogeydeen cinkay daaqday wuxuu tiyaal baa la noqday waa la soo kar cararay adduun baa lagu baabay Itoobiya uu cararay Kenya uu cararay maxay ehetoonay waxaad u carartaan Tanga uu cararay waxaad u carartaan Ifiya xagar dheer uu cararay adduun uu kala carar waxna waaba dhinteen waxna waaba dhaawa waxna umadi ma arladiyo gagi waa qaranka dhamaan meeshu deganaa oo hubki lahayd oo hantidi lahayd oo guriyihi lahayd waa laga soo faraxash xamar oo qabuuro qabuuro been ma sheegaye qabuuro xamar oo ah ba telefishinada ka fiirsan jirne oo godada ya inta kama harin waxaan rabaa dadka koonfur jooga oo walaalaya Soomaaliyeed inaan ogeysiyo taati gacay nimankan maanta leeyihiin annaga waxa wallahi waan la yaqaanayo reerki waxaan nahay hadii la taabto runta taariikhdan rabaa inaan dib idin xasuusiyo markuu annagu maxaan ahayn talo reer qasaxa kuwii hore oo cararay reer qasaxa aanu ahayn waxaan nagu xigay reer qurac oo dagaalkii afar biloodlaha ahaa waxaan nagu xajinaynaa reer garas oo dadkii hiiraan deganaha isku siidaay ha magacyadaas waa iga kala dhumayaan iga raalli ahaad reer garas soo hiiraan degan buu yiri haye kuwaan xamar ma ka soo jeesaday waa inaan haddana kuwa isku sii daaya babababababa wabiyada dadka ku gur bundooyinka ka booda bahladu dadka ha cunaan hoog iyo ba hala baaba waa ogeydeen Soomaaliyeey yaa been idin ma sheegayo saaxiibta oo hadda Stockholm ila degan baa iiga sheekaysay dagaalka oo dhex taagnayd hiiraan waxay tiri dad baa lif wariyada u galay shur iyagoo hadda maxay ahayd meel kale nafta geeyaan markay waayeen webigii baaba la galay waa reer garas kuwaasi ma ogta hiiraan buu ugu tagay labada dhinac buu fiirinayaa hadba yaa nool yaa nuuxnuuxsanaya yaa haray gam umadi war markuu umadi gam ka dhigay baalaya yaa haray hadda yaa hari lahaa kuwa waa ceybsaday kuwa webiyaday galeen kuwa maxay ahayd xamar dhexdoodu ku baabi'iyey yaa soo haray marka iyay kaliya soo haray iyo inta kale ummadi muxuu sameeyay marka ma intii buu ku joogsaday taariikhdan idin xasuusinaya Soomaaliye masaakiin baa tihiin waxaad afar baroono madmadow ah soo qaadataan baaba yar ma intii buu ku haray maya kuma harin kaligiis miya arrinta waday maya ma wadine saraakiil badan iyo niman badan baa la socda Cismaan caata ka mid ahaayo maxay ahayd isagu ka mid ahaayo magacyadooda waa kala hilmaan mowti weeye ma rabe kelmad xun inaan dhaho laakiin taariikhdan sheegaya nimankii siday u babac lahaayeen oo dadkii hadba dhinac ugu ceyrsanayeen bay waxay dhaheen haye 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 ayaa haray marka annagaa haray bas annaga marka naga dhex bilaaba arbentii weeye ii soo qora iyagii bay ka dhex bilaabat wow ilaa isagii la dilay bal fiiriyaya ilaa isagii la dilay jeneraalkii ilaa la dilay iyagii dhexdooday ka bilaabatay sababtu waxay tahay ninku qofka bini'aadanka ah hadduusan taargad lahayn hadduusan mowqif lahayn waxa uu ku dagaalamaya hadduusan aqoon hadduu dulmi ku dagaalamaya mar walba waa kii guuldaraysta mar walba waan idin sheegayaa mar walba waa guuldaraysanaya ilaa janaraalkii meeshii lagu dilay yaa dilaya dadkii u tababaraa dilaya ciidamadiisii uu shalay tababarayay markuu reer qurac iyo reer qansax iyo reer jilab uu baabi'inayay dadkii uu tababaray Cismaan caati ay ku jireen oo uu tababaraha u ahaa dadkii baa isaga kusoo jeesaday ilaa wax la dilaa la rabaa markan wax la'aan ma ahaan kare kow meeshii baa looga siiyey 7 iyo 20 sano baa musalsalkaasi Soomaaliya qaatay marka waagii hore anigu markaan runta sheego Soomaalidu waagii hore waxay eedeyn jireen qabiilkii uu ka dhashay jeneraalku laakiin maanta waxaan ogaaday dadka Soomaaliyeed kulli inay ahaayeen dad masaakiin oo la wada dagay
كل دب مساكين أو لوضع الدقي أو وحي كود دقا لميان وحي قد دقا لميان وحي ماركتين مقعي سنيان كاميرا دا ويلتو لي وحي قد دقا لميان يو وحي كد دقا لميان أن لا أقول ولا عليان في هذا الأهل وحال مود يعني قلديه لكن ما قرنا يو ما يفهمتين مركب ولا على يال محي هاتوني وذاك مركب ويسك جاه ورايرين ومد ويسك باب بعضي ومد ويسك باب بعضي ويسك عجا وريشين ذاك وح كود عي خربي ذاك اللي بعثا كود عدي وانك سلام يا فاضل ما دام انا باي ذاك اللي بعثا كود عدي anigu waxaan u garaabay dadka Soomaalida ah dadkii Soomaalida ah maadaama ay ninka siyaasadiisu ay markii hore qaldanayd ya oo uu ku bilaabay markii hore uu ku bilaabay siyaasadiisa reer Hebel hal la dhameeyo sheekadii baab iyo reer Hebel hal la dhameeyo 27 sano walaaliyal nagu socotay xamar qabuuray ahay xamar tan maanta uu leeyahay wiilkan la xiray oo Hebel Shakura dadku uma dhalanay ha ka baxaan walaalayaal ee ninkan la yiraado farmaajo oo original markii taariikhdiisa dib loo baaray xamar ku dhashay anuu inay ahay Hebel Shakur meel uu ka yimid ma aqaane haduu xamar isaguna ku dhashay iyo haduu san ku dhalan ninkan dhahayo dadka xamar ha ka baxaan xamar walaal maanta hadaad aragtay xamar oo dhisan hadaad aragtay xamar oo wanaagsan hadaad aragtay xamar oo dawladdu ka jirto hadaad aragtay xamar oo dadkii masaakiinta ah shacabka markay soo noqdeen ee guriyay xoogaa naashnaashteen hadaad aragtay walaal maxay ahayd xamar oo xoogaa Turkiga intuu yimid wax ka dhisdhisay oo xamar maanta ay kula qurxoonaatay ayadoo qabri ah oo godad ah oo waxaan ku iri meel la istaago oo bahala galeena baa ka tagtay adigu xamar adaa ka huweelay markaad meel wax walba markaa ka baabi'isay baa isaga huleysho ka tagtay maanta waa soo noqotay sababtu waxay tahay dadkiibaa soo noqday waa la dhisay dowlad baa la helay dowladuhu waxay rabaan ba ahaadeen dowlad walba xun dowlad la'aan bay dhaantay mid walba xun mid la'aan bay dhaa dowlad la'aan bay dhaantay waa soo tukubnay waa soo soconay dowladdan baan hadda nimid waa chaaniskii ugu fiicnaa oo markaan runta idiin sheego intii aan burburka aan arkayay soomaaliyeed jaaniskii walaalayaal ugu fiicna oo maanta soomaaliya ka dhex muuqata weeye waxa kaliya oon ku faraxsanahay waxa waaye dad baa waxay ku faraxsan yihiin dowladda kaliya anigu waxa kaliya oon ku faraxsanahay waxa waaye xitaa shacabkii maanta siduu u fahmay qabyaaladda iyo dhibaatadeeda iyo xumaanta ay leedahay sababtu waxay tahay waxaad arkaysaa ninka maanta anigu aan ka hadlayo ina adeertiis ama ina adeerkiis oo qalabkiisa sheegaya awal ma jirin waxa loo caabudu jiray waa la caabudu jiray awal afka markuu qabiilkaaga yahay xitaa haduu qaldama waa la caabudu jiray laakiin maanta maxay ahayd waxaad arkaysaa in adeerkiis oo maxay ahayd toonay eedaynaya gabar in adeertiisu eedaynaysa waxaan ku faraxsanahay oo halkan ka daawanayay dad siyaasiyiin oo xilal soo qabtay oo ka hadlay arrintaas oo ka hadlay dawladda sida loo majaxaabirayo odayaasha waxa ka mid ahaa beelaha hawiye odayaashaas oo hadda ka hor aan arki jirnay iyagoo dagaal ku baaqaya ayaa waxyaabaha lagu farxaa waxa ka mid a maanta iyagiyoo nabad ku baaqaya iyagiyoo dhahaya dowladda cag wareejinta ha laga daayo marka horumarka aan gaarnay oo ilaahaygi subxaana watacaala aan ugu mahadinayna waxa waaye waa waxa shacabigeenna maanta sida aanu uga kornay qabyaaladda laakiin inaanu u sheegna weeye maanta anigu waxaan u hadlayaa dad baa ii malaynaya markaan soo qaatay jeneraalka inay qabyaalad iga tahay qabyaalad iga ma ah xusuusin bay iga tahay waa inay cajalada dib inoogu celisaan sababtu waxaa arkaya maalin dhaweyd baa baroomo lala soo kala cararay oo waxa lala soo kala cararay baabuur la watay ya maxaa marka ka imaan kara matiyo kala marka ina cabdishakuur wuxuu degan yahay ingiriiska sidaa u malaynayo intuusan dowladda xasan uusan wax ka noqon oo meelaha uusan dowladda iyo soo gelin waxaan arki jiray isagoo doodo maaragtay wiilkan la yiraahdo cawil iyo uu dood telefishinka doodo uu ka qabanayo qabyaalad uu ka hadla baan arki jiray oo meesha fadhiyo ingiriiska baan u malaynayaa inuu joogo
اوكي واح مركي دعانو اضيو كوغو فرد كعصد او مغالا دب او دوميو او دادك بابي او دولة دوميو او سيدو او ساو ربا وي وا الهي سيدو ربا ماها عناهو نا سيدان ربنا ماها لكن وا سيدو ايه ربان كوح داس فا عالي دا قرنك فا عالي دا قرنك واح وي سيدا اي ربان مركاسو وحو ربا ميدول باباسا باربو هيستا انو دب او نوغدو او ودن كيسي ادو داكم داكم مركو احلا دا كرنكو xogaal lacag oo heshiisii ahbo haysta xogaagisa bangiyada ku shubanaya wasalaamu calaykum wixii baaba ay ma isaga ka galay maalin walba wuxuu rabaa inuu sanad walba wuxuu rabaa inuu soo cusboonaysiiyo fawdo taagan because interestigiisa ku jira mid kale isaga waxa jira xamar ku dhex jira oo dagan kuri uusan lahayn haysoo wicin walaal khayr allah ku siiye mid waxaa jira dagan kuri uusan isagu lahayn cunuggu guriga ku dhalay baa maanta soddonkii sii hahaabaya cunuggii baa ilma sii dhalay kaasi nabad ma rabaa ma rabo mid waxaa jira beer uusan isagu lahayn fasha tuulooyin dhan oo isagu uusan lahayn uusan shaqo ku lahayn oo uusan cad iyo isir dali jirin buu degan yahay soo qaad qaadaya magacyadooda indha caddaa ka mid hadda wuu soo orday maalinta dhaweeyda bala u soo orod shar u soo ordi okay shar u soo ordi okay waa ninkii webiyada gadaayay oo litarka iyo nus litarka webiyada biyahooda buu indha cad gadi jiray webiyada biyahooda maxaa webi geeyay indha cad webiyada biyahooda uu gadi jiray beeraha dadka ninkii haysta weeye litar iyo nus litar iyo waxaan ku iri maxay ahayd toori caag iyo war waxaan ku iri war webi biyahiisa la gaday waa ninka keenay wadanka maalintii dhaweynna ninkii ugu horeeya soo ordo xamar yimaaday buu ahaa wuxuu farxay wuxuu isiri maanta ku gashaa wuxuu baa dib u bilaabanaysa ilaahay baanu kaa hoos galnay adiga inta kula xiriirta marka walaalayaal waxaan idiin sheegayaa waxa la idinku baaqaya waa hawshii hore xasuusta wallaahi oo billaahi oo tallaahi dadba waxay u xanaaqi doonaan qabiil dadba waxay moodi doonaan inuu inaan qabiil ka hadlayo dadba hawli xanuujin doontaa qurbahaanaad joogtaanad ku baabacdeen dadkii halkaan qurbihii caruurihii ku xirxiran yihiin wadankii dad baa ku baabacsan dad baa abaara baabi'iyeen shantii soomaaliya waxaan ku iri kuwa halkaan maalin dhaweed shalay miya darrad waxaan arkayay sidii balki ay orama u jafayso oo suka saa looga jarayo dad soomaaliyeed weeye taasay noo soo wadaan ina cabdirashiid cali sharmaake iyo hebel shakuur iyo hebel fiqi iyo maxay mahad hebel iyo inta maaragtay faacalida qaranka faacalida qaranka ayaal faacalida qaranka hawsha ay noo soo wadaan waa intaa in birito wadankeena gudihiisa ay oroma noogu timaado oo ay noogu yimaadaan maxay itoobiya intuu noogu soo galo oroma noogu soo gasho hadda dadkii oromaaba loo hela itoobiyaankii kale maba ishawlayo oroma cawaana oo waxaan ku ira seefo wada tabaabo ummadii hadda loo helo kuwaasaaba ilaahay sharkooda naga haya barqadna cunaya kuwaasay rabaan marka inay gacanta noo geliyaan hadda dad soomaaliyeed bay baabi'inayaan oo meesha kilirka ay ku baabi'inayaan walaalayaal marka mid baan idiin sheegayaa dadka nimanka ku difaacaya qabiilkow dadka ay dowladdu ka socon laadahayo dadka nimankaas dhahaya mid baan arkayay maalinna weyto maxay ahayd toonaynina oo youtube-kan umalaynaya inaan ku arkay lahaa cabdirashiid cabdiraxmaan cabdishakuur haddii la taabto wallaahi oo billaahi tallaahi araa qori qaadan kara jaakada uu qaba ma qaadi karo ilaahay baan ku dhaartay qabow baa sidii ugu dhacay vitamin dhiigi baa ka dhammaaday noocaasoo kalea dadka isku baabi'inaya baasaboor buu haystaa muxuu dagaalamayaa muxuu ku faanaya oo uu ku dagaalamayaa maajir cabdullahi waa ku salaama walaalay marka waxa weeyaan mid baa wuxuu ku faanaya inta qurbaha ka tago baan qori qaadanayaa waxaan u hilinayaa hebel shakuur waa beentii jaakada uu wata ma qaadan karo ninka hadlaaya aad aragtiin qabow baa baabi'iyey wuxuu rabaa intuu wadankii tago wiilal masaakiin oo naaga masaakiin ay ku baabi'een oo ay koriyeen inuu ku farta kacsado oo yiraahda reer hebel baan nahaye kaalay aan dagaalanne muxuuba isagu magaciisin karaa ilmihiisi baa laga yaabaa inay xirxiran yihiin waxaan ku iri naagtiisi baa laga yaabaa inay ceyriso meel barafuu ka hadlaayay midaa banaankaaba loo soo tuuray kaasoo kale ayaa ummadda baabi'inaaya
dagaal baan idin ka digay qabyaalad baan idin ka digay in dibna loogu soo celiyo dagaal dheer iyo halgan dheer baan waxaan u soo marnay labalka aan maanta taaganahay walaaliya runtaan idin sheegaya halgan dheer baan u soo marnay Soomaaliye waan ku mahadsantiin inta samaha jacel inta wanaaga jacel inta nabadgelyada jacel inta Soomaalinimada jacel dadaalka aan soo marnaa waxa la rabaa hadda in dibna loo celiyo waa ku faanayo kuwa ku faanayo waxay baleeyeen walaahi sagaashan iyo kowdi baa loo noqon doona oo sagaashan iyo kowdi hadii loo noqdo yaadan ugu jirtaa walaaliyaal yaadan ugu jirtaa ilaahay baan idinku dhaashay sagaashan iyo kowdi hadii loo noqdo ninka aydan ugu jirto waa ninke meeshu rabaa waxa ka joog Soomaaliya meeshu rabaa waxa ka joog sababtu waxay tahay kuwa nabadda xitaa haystahay colaad waa saameynaysa kuwa ku soo qaxaya abaarti baa badanaysa dhibaatadii baa badanaysa wadankii baa naga baaba'aya cuduradii baa badanaya yaadan ugu jirta balkan ku faaraya gurigayga inta dab ku shido oo dabkayga dagaal ka dhex bilaabo codka ma maqlaynay gabar leedahay marka walaalayaal wallaahi ma garanayo waxaan rajaynayaa inaad maqashaan marka walaalayaal arrinkaas ayaan maanta ka digaya in aan lagu taageerin qabiil inaan cidna lagu taageerin cidna inaan qabiil lagu taageerin walaalayaal dib inaan naloo celin nimanka ku hanjabaya sagaashan iyo kowdibaa dib u soo noqonaysa inaysan arrinkaa ku guulaysan dowladduna waxa weeyaan caburin baa lagu hayaa siday odayaashu sheegeen nabadoon axmed yaan arkayay dowladda caburin baa lagu hayaa dowladda waa laga gardaran yahay dowladda waxaa lagu hayaa kuwa xitaa dowladda ka tirsan ayaa waxay hayaan ag wareejis qaarkood haya waxaan ku iri dowladda faraqaa la haystaa laakiin shacabka soomaaliyeed waxaan u digayaa yaan niyajo baa la rabaa dadka marka meediya soo gala qaar baa waxay u taagan yihiin inay dadka niyajabiyaan nin baan hadalkiisii maalinta weyto aan dhegaysanayo wuxuu yiri xalay bay ahayd maan u malaynayaa oo wuxuu yiri maadaama qaraxyadi yaraadeen filimka qaraxyada waxaa lagu bedelay qaraxyo afka ah in dadkii la nabad jabiyo la yiraahdo adduunya waa baaba'dayo mar haddii reerka iyo dadka la taabto wax dambe ma jiraana dowladi ma jirta meesha lagu kala tago dowlad baa jirta qaran xoogan baa jira ummad ishaysataa jirta soomaalidu inay niyad jabta ma aha inaan joojinno weeye walaal dadka noogu hanjabaya soomaaliya sidii hore lagu celin doonaa waa inaan joojinnaa hawshaas hawshaasaan idinka tagayaa taariikhda maanta waxaan idinku soo qaatay dadka soomaaliyeed kuwa qurbaha oo afka ku dagaalamaya iyo kuwa dalka jooga oo gacan iyo afba ku dagaalamaya xusuusin baan idinku soo qaatay ilaahay u naxariista jeneraalka jeneraalka anigu wallahi waxba ma dhihin laakiin jeneraalka taariikhdiisa unbaan rabaa inaan ka sheekeeyo taariikhdiisa unbaan ka sheekeeyo qof dhintay xasha in kelmad xuna la dhaho laakiin dama taariikh baa la qarin karaa walaalayaalow walaalayaalow ma taariikhdeenni maan qarin karnaa taariikhdeenni waa taariikhdeenni see yeelna anagu isagaa jeneraalku nagu bilaabay dad baa waxay ka xun yihiin jeneraalka lasoo hadal qaaday jeneraalku hawsha isagaa nagu bilaabay see yeelnaa marka xagee ma taariikhdii baan qarinnaa ma qarin karno waa inaan dadka u sheegnaa haa dadka inaan u sheegna weeye laakiin wax ay ah ma jirta meeshaan ay waxbaba tari maysaba haddii xitaa hadda la caytamo anna waxay tari mayso kan lacayana wax yeeli mayso laakiin anu ma caytamaya taariikhdi baan sheegayaa walaalayaal sida aan u ogaano marka middaada kale dadkan hadda intay gabadhata gabdhahan iyo wiilashatan intay soo baxaan oo qurbaha jooga oo faranjijarradoodii iyo mid walba intay sariirteeda kasoo kacdo xoogaa maaragtay meel soo fariisato dhahayso reer hebel baa loo dan leeyahay waa reer hebel oo kaca ya naag miskiinaho bay rabtaa inay ifi iyo dhagax dheer iyo meelihii ilaahay ogaa ku celiso oo ay ku sii balanbasho 30 sano dambe bcos iyadu halkaanay ku noosha way fududdahay markasay u hadasho waxaan ka xumahay dhibaatada dadka soomaaliyeed dadka ugu gacan haatinaya inay maanta dhibaato dhacdo ilaahayna ummadda soomaaliyeed waxaan ka baryayaa inuusan dhibaato dambe ku celin waa ogeysiin inaan hadalna waa ku qasabnahay hadalka waxaanu ku helaynaa walaalayaal maskaxda bini aadanka inaan dib u xasuuso ujeedadaydu ugu weyn maanta waxay ahayd aan u bilaabay taariikhdii burburka soomaalida iyo qabyaaladu sida ku bilaabatay iyo natiijo xumadii ka dambeysay walaal tusaale in midda maanta ah dadka qaar inay tusaale ugu noqoto laakiin wax qabiil la yiraahdaa ma jira anagu qarankaanu u hadlaynaa soomaalinimay naga tahay dad jacayl bay naga tahay dal jacayl bay naga tahay halkaa kama aan qaylinayn hadday qabiil naga tahay
sida ma aragtay kuwa qabiilyarada u hadlayaan hadba inta soo qabannaan qabiilkan rabna intaan difaacnaan meesha ka tagi lahayn soomaaliya ha isdhammaynina ma dhaxneen soomaali ma waaninneen soomaali wax uma sheegneen dowladda ha la daayo ma dhaxneen dowladda ha la taageero ma dhaxneen qaranimada ha la xoojiyo ma dhaxneen haddaan anagu qabiil rabno qofka qabiilka raba waa caddahay dadka qaar weeye sidoodu kale intuu la soo sharbaxo wuxuu dhihi lahaa tan dhacdaha la arko marka walaalayaal taa ogaada marka mararka qaarkood oo taariikhaha iyo nolosha laga sheekaynayana ha ku dabaqanina qabiil ha ku dabaqanina nabaddu cid walbay dani ugu jirtaa qof walba oo soomaaliyeed nabaddaa dani ugu jirtaa waa in salaamaya ummadda soomaaliyeed dhambaalka ha la sheergareeyo dadka walaalahaya waqti waxaan soo galay aan ogahay inay dadka yurubna ay u tahay waqti ay shaqooyin ku maqan yihiin dadka afrikana ma aqaan inay hurdaan iyo in kale kuwa maraykana waaba hurdaan waa dad tirayar baa ku jira intiina sheergaray insha allah tacaala khayr baan idinka tegay iyo bashbash iyo barwaaqo inta sanna maskaxdiina allaha geliyo ummadda soomaaliyeed inta sanna maaragtay maskaxdiina allaha geliyo inta xunna allah ka tirtiro insha allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.